akhyaaray waxaan ku sugnahay boodarka u dhexeeya Zambia iyo Congo oo la yiraahdo Sakania border. Taraagyadan idin muuqda in badan oo kamid ah waxa iska leh Soomaalida ku dhaqan dalka Zambia iyo Tanzania. Taraagyadan Soomaalidu leedahay iyo kuwa kale oo waxa way kuwan kamidaba waxay u raran yihiin shidaal ay leeyihiin Soomaalida dalka Congo ka ganacsata oo shidaal ka ganacsata. Soomaali aad u tiro badan baa ku soo jabtay dalka Congo waxayna badidooda hadda ka ganacsadaan shidaalka oo shidaalka hadda ugu badan Soomaalida dalka Congo joogta dalka Congo laga isticmaalo Soomaalida Congo hadda timid baa waxa weeye ama joogtayba baa waxa weeye sabalay garayaal oran kara Soomaali badan baa waxa weeye shidaalkii dalkii aad u wareegay ma sha Allah ma dhigi karna marka taraagyadan halkan in kaga muuqdo dhan maalintii 200 gaari baa ka gudubta borderka marka dhowrka 100 gaari maalintii ka gudubta weelina dasaas u dhooban yihiin foolaynka waa sidiisa iska dheer yahay markay gudbaanba kuwa kala soo darsamayo oo saas u dheeraada marka dalka Congo waliba labadan gobol hadda oo ka Tanga iyo laba la yiraahdo waxa weeye shidaalkan u socda ayaga meynanka waaweyn meynankii meelihii macdanta laga qodayba aad u tiro batay oo wadanka ma taqaana aad ba macdanta loo daldalanaya dalka Congo oo laga guranaya ma dhamaanayso waa iska soo jiraysa caalamka oo dhan ba ku soo yaacay waa la daldalanaya marka waxa weeye waxaan caadi ahayn ba ka socda ciidooda Ilaahay u miceeyay ma maqli jidhay marka Soomaalidana qayb bay ka noqotay ayagu meynan iyo waxa weeye lacagahaas dhaqaalaha meynanka lagu furay madama haystaan shidaalka ay waxaan hadda sabalay gareenta suuqii shidaalka waxa weeye insha Allah mar dhow la wareegi doonaan baa dhihi rabnaa aad bay mataqaana Soomaalida ما شاء الله ما دي كرنا مركا خياري دهورت مركا بابورتان تراجعنا ماشي كوحنا من 30 كيلومتر وأنا هرت هريبة يعني وكسر شيكي وضدك سفركي للسعودية دي وحوي هران أسوأ كفولين دير أو ماشان عن صامرة 30 كيلومتر أو دي عن صامرة وحدوا أنا صوت صياد وأنا إلا تنساني إلا يكونجا إن تصيا إذا كبلن قاضي marka fooleynkii dheeraa iyo waxaan soo marayno dhan hadda idinka iga muuqdo dhan waxay ka ahaayeen borderkan u socdeen borderkan waa ka maalinka saas si dhimaya oo ma is dhimayo sidii maalintii waxa la gudbin jiray kumanaan gaari ama kun gaari ama ka badan maalintii mari jiray borderadan laakiin hadda dhibta waxa keenay systemkii oo ay bedeleen Congolesku ay yiraahdeen system cusub aan u guureynaa ba xoogaa ma taqaana waxay keentay jaawareer in macnaha tiradii waagi hore border ka gudbi jiray ay yaraato ay ka yaraato marka khiyaaray insha Allah barnaamij baan ka soo sameyn doonaa markii aan tago Congo oo Soomaalida halka ka ganacsata iyo meel shidaal ku shubtaan iyo xaalada adduun war korna ha u sheegeen Soomaalida kaliya ku ekaato bal kor in suuqna ku soo challenge gareeyna Soomaalida waa irbada gomo idin leh allow dalkan hagaaji